marka hore dhamaan umada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan umada reer Koonfur Galbeed ayaan salaamayaa. Salaam kadib runtii adduunyada waa meerto maalinba meelay joogtaa. Waxaan aad uga xumahay maanta inaan markhaati ka nahay habdhaqankan aadka u foosha xun oo lagula kacay guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii hore state-ka oo weliba ahaa founders-kii ama dadkii saddexdii gobol sameeyey, oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa gobolkiisa inuu aado isagoo ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka oo welibana ka raadsanaya cod beeshiisa. Runtii muhiimaddu ma ahayn inuu kursiga soo helo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in meesha xataa inuu deegaankiisa tago in laga hor istaago dhaqan aad u fool xun waaye. Dadka reer Koonfur Galbeed, runtii dhaqamada aan raali ka nahay oon ka aamusannahay waa dhaqamo soo jireen noqon doono oo taariikhdana noo geli doono. Shalay guddoomiye Jawaare ayay ahayd, maanta madaxweyne Shariif Xasan ayay joogtaa. Runtii qof ka mudan oo la ixtiraami lahaa Jawaare iyo Shariif Xasan ma jiro, mana u malaynayo siyaasiin ka mugweyn oo digir nafle ay leeyihiin labadaas qofood inay jirto. Haddaan shalay raali ka noqono in guddoomiye Jawaare oo ahaa laba jeer guddoomiye baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiis uu ku fadhiyo inuu u tartamo aan shib ka dhahnay, maanta aan taagannahay guddoomiyihii hore baarlamaanka ah madaxweynaha state-ka oo saddexdaas gobol isaga soo dhisay, in dadkii uu shalay fursadda siiyey oo xildhibaana ka soo dhigay oo u ogolaaday inay tartamaan oo hore reerahoodii ay kursi ka soo doontaan inay maanta hor istaagaan runtii waa taariikh xumo. Haddaana dhallinyarada reer Koonfur Galbeednu waxay noo tahay taariikh xumo aan markhaati ka nahay. Waxaana rajaynayaa dhaqamadaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto. Runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba titleka ama darajada uu ku gaaray, laakiin annaga haddaan qofkeena noo weyn ikan noo yar aan hal kob aan u wada gelino runtii dhibteeda ayay leedahay. Waan ka xunnahay wax madaxweyne lagugu sameeyey ma ahayn waxaad mudneed, ma ahayn wax aan raalli ka nahay. Haddaan nahay dhallinyarada, siyaasiinta, dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay oo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha fulinta kugu matalayay, runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo xataa lama raacin. Waxaad ogtihiin shanta qofooda meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha Ashraaf oo aan wada naqaanay. Aad ayaan uga xunnahay madaxweyne Cabdicasiis iyo dadka Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan sameynin. Madaxweyne Cabdicasiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan. Wuxuu jeclaan lahaa in state-ka lagu soo dhaweeyo. Haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyey xilka, isla building-kii uu dhisay, sariirtii uu dhigay, xafiiskii uu qalabeeyey, calankii uu meesha suray, isagoo fadhiyo inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday, runtii wax damiirka bini'aadanka iyo dalnimada ogolna maahan. Annaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan Shariif Xasan maxaa kursi loo siin waayey, laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aad u foolxun. Mana u malaynaa Soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama guddoomiye baarlamaan oo hore ama qof public figure ah oo state-kaas contribution ku lahaa in saan loo galo. Runtii micno ma sameynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano. Micno ma sameynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhiino ayay muhiimaddu tahay. Haddaan diidi weynose qof walba meeshiisa ugu imaanaysaa. Siyaasiinta reer South West wax badan ayaan daawannay oo aan indhaha ka fiirsanay. Maalin kastana waxay ku imaanaysay qof ay ku imaanaysay. Maanta Shariif Xasan ay joogtaa, waxaa laga yaabaa dad badan oona fiirsanaya maanta inay la yaabinin waxaan u hadlayno. Waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhigano, inaan shalay Shariif Xasan garab taagnayn, daraadna guddoomiye Jawaare ayaan garab taagnayn, maalin hore guddoomiye Nuuslaan garab taagnayn, berina lafta gareen ayaan garab taagnaan doonaa isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay taba inuu ku fuliyo. Marka dadku waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado. Deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan. Amni xumaa ugu horeyso degmada Diinsoor waad ogtihiin, abaar ayaa ka jirto. Haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa, dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa, dadkii u hadli lahaa, dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaagay inay kuraastii golayaasha sardinka ay soo galaan, deegaankii ayaa matalaya waaye. Dadkii la hor istaagay ma ahan keliya guddoomiye Shariif Xasan, ma ahan dad badan ayaa la hor istaagay oo haldoor ahaa, dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan. Dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaar ah inta loo dhiibay ayaa waxaa la go'aansaday in siyaasadda Soomaaliya isaa haddaba laga saaro. Laakiin insha Allah ma dhici doonto, annaga ayaa taagan, waana noolnahay. Siyaasadda haddii lagaa saaro ama xildhibaan la waayana ma ahan in siyaasaddii laga baxay. Madaxweyne Shariif Xasan madaxweyne uu taagan yahay, Ilaahay ayaa og inuu ku guuleysan doono, waana aaminsanahay inuu kartideeda leeyahay uu ku guuleysan karo.
لكن استيت كدتك كده ما أنت جوجو أو رالي كأه وحكستو أو مثلا الحين عبد أسيس سمينايو حتى قف قبطو عن الحين ورهدي الهري وايدات كيس أنا الله الله غير كيس الله الله ما هو الهري وايدات خد قبل كباي كسوجيو عبد أسيس لما غير قبل كباي أنا الله الله ما الهري واي ورأضي عشرة أنك بالهري واي ورسياسيين صاحي بدي سي عبد أسيس ما وحي قرن وإنا يدهان وضياشي كهري وديغان كاسجوي كحشو ميكس وعين ولا عليالو إلهي لغا عبصبو عانيقا مهمة ديدو وحي تايدان إس إحترامي وينو ولسكو إحترامي وي دولن نمضا يو سيستم كآن جيرو إن قفا ميش وجو لغو إحترامي وايو تاريخ الصومالي ملحنا ينك قلينا دادك آن رمينا وحلا قيبسان لما قيبسان دونو قل مدو قياد أكتهين أو هرشب إلا قياد أكتهين دادك لأراك تدوان كلمة باديئة أياد صو iyagoo isku ixtiraamay qof walba position-kiisa iyo wuxuu qaban karo laakiin anaga hadaan shaqadeena ay ku dhamaato aniga waxaan rabaa inay xaliifa sameeysa sanatar xuseen walaalkay aniga isku xisbinimanihin laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay qof potential candidate hadaan xuseen aan ku tixgelin waay aragtidiisa iyo qofku yahay walaalyaal uu seeno shaqeynaya anaga hadaan dhahno isku aragti waa inaan noqono isku siyaasad waa inaan intay ku shaqeysa waay madaxweyne abd al-aziz waan ka xunay waxa sameeynoysid تاريخ في عام سمينة يسيت وحنا كاره جينا إن أتقلدات كار أسحدت وقتي أولي هاي سطع ده لكن أسيح ويسيت أجو ده لأن يرد كادم بيسو بري عاد وضدان عاد أفرت ما رح جينا أرتن دقن كان إنه نور دقن قال ما رح جينا لكن دقن كعاد سمينة سي وعاد دقن عاد أفرهم قفنا ما جعل أنا ما أنت وزير أنا دام بري وزير خرى أنا نقدو حن جعل إن بط إن دقن كي يو مش أن كن ولا هاي أنا أقول ولا هذا وزير ذي جهرين واحترامه لكن حدي إساس دعويسو قفنا ما هلايو صدا أورهبو سياسة وامرتو سيديد بلاد يا كوردمان ولا على وح كتك تاميش عاد كون أولان لهيت تك أعلن أولان لهيت وجي كتك إلهي نكعبسو إن دمان دتك هير كون فرجل بين وح أتلاقي كتهين ويدون كوي معنا يسا دت بنا عدو كتميت أو جريه هذا كتك تي أنت دمان وان هو إني أتجد دونتو أنت إنسان إذا تجين عبد عيسو هالقف وهالموادين هالشخصي ما أهان إنا وحكست أو سمايو عن رحنو عن كعبسنو فلين ماذا مالكم ما جيسو إنا دول مكست على ذلك أهاتين أذاي كو كيني سابري وما سنتين هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كو هذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرين كستو أدرتانا وكو بلاش هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شدكت دوغو بلارن جيغي سومالي لأ